madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulla Hadani ayaa dhagax dhigay dhismaha cusbitaalka guud ee Garoobe oo dibudhis lagu sameynayo lana dhisayo hab casri ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda ay leedahay in bulshada ay hesho cusbitaal weyn oo casri ah oo adeeg caafimaad bixinaya, wuxuuna u mahadceliyey dowladda Jarmal oo Puntland ka caawinaysa dhismaha cusbitaalkani iyo hay-adaha wasaaradda caafimaadka oo la shaqeeya sida UNICEF oo fulinaysa dhismahani. Sababo badan oo ama farsamo ama kaleeto la xiriiray, runtii dadaal badan waxaan ku bixinay dowladda Jarmalka oo ahayd dowladda bixinaysa mashruuca iyo UNICEF oo fulinaysay, in waqti badan ay wasaaraddu ku bixisay sidii dib mashruucu ugu soo noqon lahaa oo u gudan lahaa hadafkii laga lahaa oo ahaa in caafimaadka gaar ahaan cusbitaalka Garoowe uu horumaro. Maanta waa la xaqiijiyey, intii kasoo qayb qaadatay waa uga mahadcelinayaa wasaaradda iyo UNICEF oo mashruucaas wada fulin doonana. Runtii waxaan u rajaynayaa inuu mashruucaana way ogyihiin dhibka laga soo maray in uu dayacmin oo si saxa uu waxaan rabaa in halka la dardaarmo kambaniga dhisaayo, waxaan rabaa in uu ilaaliyo qualitygii iyo wixii lagu heshiiyey. Oo waad ogtihiin in mashaariic la helo waa dhib badan tahay, haddana mashaariicdii markii la helo in sidii la rabay intii loo dhisi waayo mar labaad haddana u ekaado mid haddana u baahan dayactir dambe waa dhib bay nagu tahay. Marka dhaqaalaheenna iyo duruufaheenna la eego, marka wixii aan helno inaan ku faraadeegna u baahannahay haddii la haydmo in la isugu tago oo kormeerkiisa iyo siduu u fuli lahaa aada isha loogu hayo. Waxaan rajaynayaa horumaradaas ballaaran ee ka socda guud ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada caasimada ah, in ay wax badan ka tari doonaan nolosha dadka iyo deganaanshaha bulshada reer Puntland. Mashaariicda kale oo iyadana hadda laga dhawaajiyo oo iyadana ay anfici doonto cusbitaalka ugu muhiimsan tahay bridge-ka togga ka horeeya iyo magaalada isku xira oo runtii isaga naftirkiisa xilliyada roobabka maraya dhadaan uu dhib badan ka jiray, waxaan rajaynayaa inay cusbitaalkan uu horumarka laga rajaynayo uu gaaro. Dhagax dhigan waxaa madaxweyne Hadani ku welinayay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka Nugaal, kan degmada Garoobe, madaxda hay-adda UNICEF iyo injineerada dhisaya dhismahan cusub ee cusbitaalka guud ee Garoobe. Maxamuud Daacad, warbaahinta City.